waa ciidanka baambeyda oo garaacaya muusiga haysa allamaanta. Gaashaanle Maxamed Cali Xalaal, taliyaha ciidanka baambeyda, ayaa sheegaya in ciidanka baambeyda Soomaaliyeed ay muusigan ka barteen qolo ajaanib ah ayna sii socon doonto sida uu sheegay. Anaga xilliga oo meeshaan ee band musikaale bilaabatay ama hawsheeda raggii odayaasha ah aan ku soo gaarnay, sidii yacni mataqaana macnikii muusikada, inta muusikiisa ah odayaasha dhan ay yaqaanaan caddu arwaax, sida aan ku soo gaarnay yacni mataqaana Cumar Gacalgurey, cad allaha u naxariise General Cabdi Kaahi Faarax Xarak Shabeel, waxaan kamin guurinay taariikhda meeshaan ayada ah in yacni band musikaale bilaawgeedii ayadoo yacni mataqaana 1920-kii inuu 1921-kii uu qortay baambeyda oo markaas magacay ay lahaayeen Koofiduub, waxyaabo noocaas camal ayaa loo yaqaanay. Waa xilligaas ayay baambeyda ay yimideen, wax ay barteen qolo ajaanib ah, sidii yacni mataqaana qolo Suudaanees ah iyo qolo Eritrean ah iyo mataqaana qolo yacni mataqaana Carab ah oo iskugu dhex jiro ayaa qolo Soomaali ku dhex jireen, saqaafkaas ayay ku barteen. Laakiinse abtiris ahaan waxay la fac yihiin lana mid yihiin ciidanka tiriska Soomaaliyeed. Ma jirtaa dhalinyaro ku jirta kooxda baambeyda Soomaaliya? Hadday jirtana halkay ka taagan yihiin kaalinta ciidanka baambeyda? Waa kan taliye Maxamed Cali Xalaal oo mar kale sharxaya. Waxaan u tawaabushaysanaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahay idinkiisa idinkayna aan ahayn, haddaan nahay kooxda booliiska iyo dhammaanba ciidanka booliiska, waxay u tawaabushaysanayaan xafladda weyn ee nagu soo food leh kol dhow Ilaahay idinkiisa ee December. Sidaa awadeed waxaan isku dayaynaa inaan aan jiilka yaryarka aan la tababarayo muusikada aan barayna inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka u heeraaya, maadaama yacni mataqaana inta badan odayaashii aan annaga maalintan dhalinyarada aan ahayn aan ugu imaanay halkan maanta dhulka hoose ay jiraan, annagana aan ku xisaabtamayna inaan ka tegayno dhulka aan gelayno, haddana inaan dhaxal ahaan iga tagno waa mid muhiim ah, waa mid dalka u baahan, waa mid dadka u baahan, waa mid dhalinyarada hadda la barayo wax u baahan. Hadda waxaa soo baxday dhalinyaro aad iyo aad u yaryar ah oo macalimiin noqdeen oo hadda yacni mataqaana nagala wareegay hawshii iyo waxqabadkii iyo waxbarashadii, intaba ayaga aan ku kalsoonaan karno, ku aamini karno. Maanta haddaan niraahdo toorabi noo timaada aan dhihi karno band musikaale waa jiraysa, Abdul Cimraan kaad way jiraysa, way jiri doonaan haddii Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada aad aragteen wejigooda quraxda badan leh in ay yihiin dhalinyaro la tababaray, maantana macalimiin ay yihiin, wax dad ay bari karaan. Maalmo farxadeed ayaa lagu guda jiraa guud ahaan caalamul Islaam ayaa looga dabaaldegayaa, iyaguna maanta maxay kula dabaaldegayaan maalinta saddexaad ee ciidul adxa? Waa hays ay ugu talagaleen inay kula dabaaldegaan munaasabadda ciidda, waa ay kula damaashaadayaan ummadda Soomaaliyeed. Qanacsanaanta astaanta aad leedahay ayaa ah shay qaali ah, waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada baambeyda oo ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa in munaasabadda ciidul adxa aad ugu faraxsanahay haddaan nahay band musikada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana wax u baranay annaga waxay tahay inaan dadka bulshada baraarujino oo waxaan ugu sheegno muusikada si iyagana ugu farxaan, annagana aan bali aleynahay maasha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan baambeyda noqdo
si aan dadka bulshada aan u madadaaliyo marka aan masha Allah meel wanaagsanaan hadda ka gaarnay aniga iyo gruubkayga dhamaan asxaabteyda baanta muusiko waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ciidul alxa aniga wada kooxda baanta muusiko maanta aan ku wada ciideyno baanta kooxdeena waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed sidee inoo ugu faraxsan tahay inoo ugu qanacsan tahay haddaanan ciidanka baanta muusikada Soomaaliyeed hambalyo Umar Yuusuf Maxamed Television City Muqdisho